iyadoo ay fowdan ugu soo hayso munaasabadda ciidulfadriga ayaa waxaa diyaar garow xoogan laga dareemayaa suuqyada waaweyn magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose maruu telefishinka caalamiga star t v oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ka dugoomaysanaysa iyo ganacsatada dhanka iibisa iyadoona halkaas lagu arkayay waxyaabo loogu talagalay farxadda ciidda sida macmacaanka kale ah buskudka xalwada timirta waxaana sidoo kale meesha aan ka maqnayn agabyadii loogu talagalay caruurta inay munaasabadda ciidda ku iidaan waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada kala duwan oo ka warbixin ayaa shucuurtooda ku aadan munaasabadda diyaar garowga ciidda. Waxaan soo dhawaynaynaa oo si aad iyo aad oo si qurux badan aan u soo dhawaynaynaa maalinka ciidda oo aan rajaynayno inaan nooga dhiman tahay laba maalmood. Alxamdulilah, ilaahay hanuu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad sugan. Waxaa soo doontay dharka ciidda, soo doontay. Waxaan rajaynahayaa inuu ilaahay subxana watacaala ii sabqiro wax dhar rakiis adee. Maanta suuqa waan joognaa, dad badan baana jooga, aad u fara badan oo ciidda haya, dharka ciidda la diyaarsanahayaa. Alxamdulilah, amnigu waa sugan yahay, waa boqolkiiba boqol. dadku waxay u dabaaldegayaan maalinta ciidda. Suuqa waa arkaysaan, waa jaam. Anaga waxaan soo doontay dharka ciidda inaan iidaan rabay. Magaalada inta badan waa la geli lahaa saakato, waa artaa dadki waa meel kasta cariiri bay noqotay. Socodka iyo gaadiidka waa kala xiran yihiin. Marka ciiddaan iyo ciidda horena waxaad moodaa in ciiddaan ay fiican tahay, waayo dadka inta badan waa arkaysaan oo mashquulka iyo jaamka aad iska badan. Meeshan waa Carwaan Raxma, waa bartamaha magaalada Kismaayo. ciiddaan ciidaha hore way ka duwan tahay. waa dadweynaha aad bay u badan yihiin. dharkiio si aan caadi ahayn loo iibsanaayo. dadka hadda oo magaalada ku soo batay, dadka qaxootiyadan ugu soo siyaaday. baaldegeena waana soo dhaweynaynaa. runtii macaamiishana waxaa ugu talagalnay adeegyo kooban oo nooca la isku carfiyo, kuwa maaratay ay sheegeen shaambooyinka, saliidaha. runtii aad baan ugu diyaar garoweynaa munaasabadda ciidda ee nagu soo food leh. maasha allah, xalwadii timirta, xalwadii iyo buskudkii baa aad kula socotaa. ciidda aadan usoo dhaweynaynaa. aad iyo aad suuqii maanta maxaa waaye, muxuu ahaa dadka aada uga badan yihiin. maasha allah, wallah alxamdulilah, ilaahay waa soonkii waa noo dhameeyay. hadda ciiddii farxaddeedaan ku jirnaa. waxaan gadaa xalwada meeto oo xalwada iyo kala bedelin subag saliid ah. kiilaa subag waxaa gadaa 60. xijaabadaan iibinaa, saraawiisha raggaan iibinaa, cambuurada gabdhahan iibinaa, haddii dhaa ku runyaa baatiyadan iibinaa. marka aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin dadku. meeshaan waxaan ku gadnaa qarabka caruurta, sidaan farxadda caruurta uga qayb qaadano. marka sidaas waxaan ku faraxsanahay ciiddan inaan ku ciido dhulkayga hooyo. dadka aad bay u iidayaan ciiddan. ciiddii hore ciiddan baa fiican, alaabta aad baana looga gatay. aniga waxaan ka shaqeeyaa maacuun, waxaan gadaa alaab ayu nooc oo dhan oo guri, alaabta ciiddana waan gadaa. wallaahi maasha allah, aad iyo aad baa u fiican, suuqeennana aad buu noogu fiican yahay. meeshaan waa Carwo City Center. ii sheegeeto waxaan haynaa kabaha, suudadka, maalkeeto shaatiyaasha. ii sheegeeto ciiddan maasha allah ciid si fiican ay dadku u adeegteen. beeca weliba xataa labada maalin oo u dambeysa waan u dhinay oo waa u jabinay qiimaha. ii sheegeeto kabo, dhar, surwaalo, shaatiyaal, baraafuuno, mobaylo, suudadkii wixii dhan waa haynaa. maasha allah, ciiddan waxaan leeyahay reksmaayo si qurux badan ay u adeeganayaan, si fiicanna way nooga adeegtaan alxamdulilah. habeenkii waxaan gaarnaa waqti dambeeto ilaa iyo maalintii, ilaa habeenkii, ilaa xilli dambeeta waa iska gaarnaa. si kastaba haatee waxaa diyaar garow xoogan laga dareemayaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose xilli ay fowdan ugu soo hayso munaasabadda ciidulfadriga. maxamed geela xasan, telefishinka caalamiga star, magaalada Kismaayo.